بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دوا يوتيوب شانل كي مغي وان استاح عبدي شانل كان مقدا وان وان استاح دائما فضل دوا سو يوتيوب شانل كي سبسكرايب شير لايك كومنت سو كلا يلو منا غمبلال كفرتو غمبلال كو كا ساعدينا انو كسو دوا فيديو كسو حسو سو غليا مركا لي موقال كلا كسو دوا ما انت موقال كاني ما كو كسب ساي ما تي ايلو جوجو ولالك احمد كسو دوا دد كسبر مساني كو بر ماي ويلكم دوا ين مغي وا احمد سامودي هذا كتير فعلا انت إلس عنيسين انت سرجوكنا سو دوا هنا مرلوات ايو مقال كليتو ما انتو حاليدين قدنا جانا جالانتي اني ابوي جالانتي كسوكو اها دونا دل اما دورو ان سوا قبل دونا لابا يوتوبر او سكو جرانا قبل ايو ويلال مركا كسو دوا ذا چانال كينا سيداد اذن شكتي وحيحي ستا جالانتي سيداد اركيزان marka ay bilaabato qofka la dilay qofka xaalada in sababta aku dilis ma sheegayade sababta oo okay wal raacsiina sababta aku doortay qofka soo kala raacsiinaysa sababta aku dishay qofka kala aku qaadatay marka labada gabdhood ugu horeysa ay weydii doona axmed waxa noqonaysa make up banaju iyo isha aziz make up banaju iyo isha aziz labada gabdhood mid doora marka mid kasta noo raacsi doonta sababta ku dooratay iyo sababta qof kale ku dishay Naju iyo Isha Aziz. Okay, labada boo en mid ka dooranaysa labadan gabdhood inta ku saaran yihiin soo gaas mid ka dooranaysa iyo sababta ku dooratay raacsiinaysa waxa doorana Isha Aziz ka doorana way ma ku dooratay aku dooratay en waa youtuber aan taageero aan fiirsado aan ku xiranahay and just one care you know Isha Aziz okay adi waa mak ha ku diina en low youtuber is en Kamal iyo waxa ku diina Isoya okay Kamal oo dalka Saxariga ku sugan iyo Isoya oo jooga en caasimadda Muqdisho la door leedahay Isoya iyo Kamal Xasan Sooya doora laha sababta aad ku dooratay honikaas aad ku dishay Kamal okay Xasan Sooya waxaa ku doortay waa qof furfuran happy ah yani marka seenta faraxsan yani social ah dadkiisu ku dhex jiro oo maxay ahaan normal ah waaye yani halka qofkan galinto maxay ahaan oo aad inuu furfuran yahay ma umaleynayo laakiin Xasan Sooya aniga door laha Joyce ahaanteyda mustaxdeeman ahaan waxaa door laha Xasan Sooya Kamal nagraal noqo en waa lu dilay das waxaan waa iska fani ma aha dilowgii rasmiga aha laakiin jasad waxaan waxa waaye fani fani waaye aan doorna aan ahaan Xasan Sooya saaxiib kale waxa leeyahay Kamal malak la xanaaqeen waaye soo so just marka waxa ku soo qabanaya laba gabdhood kaleento laba gabdhood waxay kala noqonayaan ismahan beauty iyo fortune duvet girl Fardun? Duvet. Duvet. En hawa. Badil lah, oh akal lah yang senang. Okay. So, tu apa Fardun Duvet kudu sih? Iyo, mahir ha, mah aku dorang tay ismahan beauty. Mah aku dorang tay ismahan beauty. Senang beauty, mah aku dorang tay en wakuf an tagero en. Masya Allah, en wakuf an kehelai. Dokter gua. Oke, okay. Masya Allah. Ya ayah hantar, ya asid hajiyo. Kayak kada lah ini, kena adil lah ini. Oke, okay. Asid hajiyo, ya ayah hantar. Wah, lalu itu bermakal da'ano. Lakin, ha kada lah, asid hajiyo. Ya ayah hantar. Kesab, tak kada talgar wa asid hajiyo. Asid hajiyo, wah aku kuatai. Wah aku furfuran, yani aku fahabi ya, sosial lah. Sokalin tabhidahan, udiyaasan yahay asxaabiyo
asitaaju walu ka yes man tuun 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 agosto ta kamid naanay isalo bari ahmaday iyo nidu carale soo labadood halkaas ku saaran yihiin midna dooro midna soori ku nidu carale iyo mari ahmaday ha qaadana mari ahmaday qaadana maab doorto mari ahmaday raadti waagu doorto yen wa goor aan taageero Masha Allah aan ku xirnaa dooteyga wa okay sorry aku leenahay nidu carale was ka joking iska kaftan taan labad qof oo ugu dambeysa youtuber iska in aad ku soo qabtana waxa waa in Dirsal Cabdi iyo Munir Kedilla kan qaadalay okay Dirsal Cabdi iyo Munir labada baa daawada waan taageeraa fan iskooda kamid tahay soo markay meesha isbarbardhig imaato barnaamijkan waa dil iyo dooro waxa qaadalaya Dirsal Cabdi soo sawbta Dirsal Cabdi ku qaadatay waxa Dirsal Cabdi yani ma gabado qofku wuxuu dhira uu dhahaaya yani ma aha dadka hadalka qarqariyo soo jas waxa waye qof warkiisa cad yahay soo markaan igana alaag ee dadka oo yani waxay qabaan ama waxay dadka dhiraan si toos u dhaho ee Dirsal Cabdi taas oo ku doortay waxa idin leenahay aad aad u mahadsantiin oo ku mahadsantiin daawashadiina aad u mahadsantahay daawashadaada iyo laabtaada hadaa tahay asxaabta cusub ee hadda nagu soo biirtay xukulee fadlan subscribe saa like iyo share comment igana hay loobin sidoo kale gambaleel ka furo gambaleel wuxuu ka saacideynayaa inaa wax video kasta cusub soo geliyo inuu ku soo dhaco oo ku yiraahdo nasaxdhay maana waxay soo gelisay video cusub yani soo dhawaada medical hadaa aad ka heshen waa part 2 hadii aad isu sameyneyno comment inuu soo qoro tan uga gaya barnaamijkeeni Peace and love.